مسؤولينتا ugu sareysa wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka ee Soomaaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradaasi ku leedahay magaalada Hargeysa badiba xildhibaanada dawladda hoose oo ay horkacayaan maayirka caasimadda iyo maayirku xigeenku kulankaasi oo saacad qaatay isla mar ahaantaasina warfidiyeenadu dibad ka jooga ayda ayaa waxa lagu sheegay in la isla afkartay isla markaasina ay ka soo baxeen kulankaasi in ay dawladda hoose ee Hargeysa ku ixtiraanto wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka ee Soomaaliland maamulida iyo qorsheynta dhulka ee wasaaraddu hore u maamuli jirtay sidoo kalena waxaa kulankaasi la isku laab xadhay madmada mararka qaar soo kala dhex gali jiray wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka iyo sidoo kale dawladda hoose Hargeysa ugu horreyntiina kulankaasi waxa iftiimiyey kana hadlay xogayaha guud ee dawladda hoose Hargeysa waxaa maanta halkan isugu yimid wasaaradda hawlaha guud iyo dawladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkiladda maalmaha soo yar jiitay soo dhulka ah taana xal baan ka gaadhnay dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud guriyeyntka cilmi cabdiraxmaan cashuur waxaanu tafaasiil ka bixiyey dhankiisa ujeeddada kulankaasi iyo wixii lagaga wada hadlay intii uu socday maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo hawlaha soo socday si loo wada shaqeeyo si isku mid ah si wada jira taas ayay wax ku qabsoomayaan ummaduna mid ku tahay dawladda hoose iyo dawladda dhexana waa isku mid waa hal shay oo isku mid ah duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sootelko ayaa dhinaciisa halkaasi ka sheegay in kulankaasi waxyaabihii ay kaga wada hadleen isku afkarteen wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka isla markaasina qodobadii ka soo baxay halkaasi ka dawlad hoose ahaana ay fulin doonaan iyadoo ay nala ogyihiin wasaaradda hawlaha guudna waxaanu samayn doonaa marka cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay ku soo noqoto dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya haddii dowladda dhexe tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay inaanu halkan si fiican ugu cadayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno sida hore u dhici jirtayna ayna dib imka u dhicin dhulka wixii la goynayo ee danguudana boqolkiiba soddon laga goyn doono maanta laga bilaabo jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka mudane cabdirashiid ducaale qambi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dowladda hoose Hargeysa kulankaasi ay wada qaateen isla markaasina waxa uu dhankiisa wasiirku halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii kulankaasi socday isagoo diiradda saaray qodobo dhowr oo ay kaga wada hadleen guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddo hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda hawlaha guud iyo dawladda hoose ka tirsan inaanu saaro waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in boqolkiiba soddon laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taala raaco in buuraha jeexjeexyada dhulka cariska ee babac ah ee aan la degenaan karin degsiya noqon karin in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin waa dhulka jeexjeexa dhulka kala sarreeya iyo buuraha waxaan ugaan u gaadhnay in beer kasta laga jaro boqolkiiba soddon wada jirna ay u yihiin wasaaradda hawlaha guud iyo dowlad wa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Telefishanka caalamiga Somali Cable Hargeysa.